kulan waan daa wadayaal meel kasto oo dunida ka joogtaan halkani waa warsheed Fanny Media fadlan hadii ay tahay markii kuugu horeeyso aad soo boqoto channelkeena subscribe ino saar program balaalka si muuqaaladeena dambe ay ku soo garaan inta badan horseed waxay soo gudbisaa warbixinna kala gadisan muuqaalka warbixintan cusub waxaan ku eegi doonaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda dad badan ay uga shakisay in ay isticmaalaan waxyaabo maanka dooriya xilliyada ay soo qaadayaan heesaha kala gadisan muuqaalka warbixintan hadii ay ku soo gaarto fadlan ogow in ay tahay wax aad lahayn dadka dhexdooda oo aanu ka soo ururinay hadii aad adigu fikirayso waa aad inoogu soo biirin karaysaa wana kaaga mahadcelinaynaa innakuma weerareyno warbixinta muuqaalkan balse waa hadalheen oo ma aha wax markaasi aanu inagu xaqiijin karno in ay dhab tahay si kastaba ku soo dhawaada muuqaalka warbixintan waxaa jira fanaaniin Soomaaliyeed kuwaas oo heese kala gadisan soo qaada dhowaanahan heesihii soo baxay waxay ahaayeen kuwa si weyn u gadmay si markay noqoto heeska laxamada iyo ereyada muusiga iyo guud ahaan jilinka oo si weyn u gadmay aanu ku horeyne fanaanka koowaad ee looga shakisan yahay in uu soo cabo ama uu waxyaabo manka duuriyo soo isticmaalo korinta uusan heeska soo qaadin Guuled Simba waxa uu dhowaan soo qaaday heeso aad u kala kacsan Janno iyo heeska Soomaali Miya labadaasi waa labada heesood oo Soomaali badan ay aad uga shakiyeen kadib qaab ciyaareedka qaab codka loo qaadayo duubista cajiibka leh waxaa la sheegay in fanaanka uusan sidaasi ku ahayn mid bad qaba ee xoogaa uu soo yara dhamay kahor inta uusan heeska bilaabin yacni waxa la jeedaan oo ay kaga shakiyeen in uu soo yara cabay oo uu qamro yar ama wax uun kulela uu soo taabtay fanaanka labaad ee aan idinku soo gudbin doono muuqaalka warbixinteenna waa Najib Alfa hees dhagax miya dhagax luul miya mase waa dhagax dheemana hees oo aad u macaan ayuu soo qaaday inkastoo baryahan saaxadda uu aad uga maqnaa waxaana uu ku jiraa fanaaniinta marka ay soo qaadayaan heeso ka run sheega marka ay noqoto jilinka iyo marka ay noqoto laakiin heeskan dhowaan uu soo qaaday dad badan ayuu shaki geliyay taasoo lays oran karay fanaanka inta uusan muuqaalka bilaabin xoogaa waxa uu soo isticmaalay maandooriya sida biyo kulul oo kale oo uu soo cabay ayaa dad badanay markaasi uga shakisan yihiin waana fanaan ka mid ah fanaaniinta marka ay noqoto ugu codka wanaagsan Soomaaliya hadaba yaa kale oo inoogu xiga liiskani fanaan kale ma aha waa fanaanka Omar Barbar isagu waxa uu degan yahay magaalada Toronto ee waddanka Canada ayuu meelahaas ayuu ka soo heesaa waa fanaan cod macaan oo Soomaaliyeed kaas oo soo qaaday isna sanadii 2019-2018 aad u kacsanaa heese kala gadisan soo qaaday waxaana si weyn ugu gadmay heeskii Barbar isna marka qaabka iyo actionka iyo designka iyo guud ahaan la eego waxaa lagu tiriyaa fanaaniinta marka ay wax hees soo qaadayaan aan caadiga ahayn ee biyo kulul soo cabay haddaba fanaaniinta kale ee iyagana lagu xanta waxaa ka mid ah fanaanka Qamar Suugaani heese kala gadisan ayuu 2020-ka uu soo qaaday inkastoo fanaanka Qamar Suugaani uusan lagu tiri karayn in kuwa cabtoyda haddana waxa uu ku jiraa fanaaniinta isticmaasha balwadda qaadka iyo sigaarka sidaasi oo ay tahayna waxa uu yahay laxamiiste nin ereyada curiya heesaha qaada kaliya muusiga uu dhimayahay marka intaasoo idil nin isku geystay waxaad moodaa inuu xoogaa u yara baahan yahay kulal waxaan ku soo gabagabaynaynaa liiskan Cabdirasaaq Anshax oo soo qaaday hees aad u macaan isna waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu jilinka wacan marka ay noqoto jacaylkii faqiirka jacayl askari galay iyo tii ka horreysay ee iyaduna markaa sida weyn u gadmatay fanaanku waa jacaylkii ninka geelaha galay fanaankaasina waxa uu ka mid yahay fanaaniinta aan xoogaa balwadda qaadka iyo sigaarka iyo waxaas isticmaala markay cabaar is soo buufiyaan ama is soo kululeeyaan kadib heeska jilinkiisa iyo wax dhanba soo duuba haddaba haddii aad dood ka qabto qaybaha hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi karaysaan adigoo subscribe saaran iyo channelkeena Horseed Fanny Media aad ayaad u mahadsan tahay muuqaalka warbixintan iyo codkan aanu ku soo gudbinay cidna kuma weerareyno laakiin fanaaniintaasi oo idil waa sida hadalhaynta bulshada dhexdeeda aanu ka soo ogaanay oo aanu ka soo ururinay subscribe saaran Horseed Fanny Media mar kale ayaan ku leeyahay program balaalka si muuqaaladeena dambe ay ku soo gaaraan mahadsanid.